midan goor waxa la dhaqtar intuu u tagay yuriba inaan inuu daaweeyaan raba lambar soo goos dhaqtar markuu hor fariisay oo lambarka u dhiibtay yuu raarkay dhaqtarka dhisuu doktor waan iska tagaa aniga hay warkaaga sheega xagee laga haya xagee ku xanuunaysaa may wuxuu bis way war lacag ka soo baxday lambar soo goosatay wuxuu ilaa daawan soo doontay laakiin markaan ku aqfaris ku soo fariistay yaa waxaan fahmay daawada aan soo doontay inaadan haynin ama baad inaad halina siyaad ku garatay maxaad rabtay wuxuu ilaa waxaan ku imaaday inaad bidaar iga daaweyso adoo bidaar laan ku arkay marka laakiin hadii aad daaqtay waa iska tagaya moogi laana hadaad daawo bidaar hayso adaa iska daaweyn lahaa culumada dalkayga muddo badan dhalinyarada halkan ka wacdinay su'aashan haday idin soo gaadhay ilaahay baan idin ku dhaariyay waxaan idin weydiinayaa inaad naga soo jaahil saartaa oo culumadu waa tahay ilaahay sayandigu canka cilmuka fi malaa'in wa yuktabu canka yawman in katamta hal maalin hadaad qarisaa maalinta qiyaamada ilaahay idin qabsanaya waxaan idin weydiinayaa culumoy sheekh dirir iyo sheekh mustafa iyo sheekh umar iyo sheekh xasan xuseen abu salmaan culumada waaweyn ee dalka oo dhan kulli waxaan weydiinayaa inay iga jawaabaan kubadda ay dhalinyaradu ciyaaraan in loo sujuudo ma nicmad baa mise waa niqmad oo maxalaal baa oo waa wax iska mubaax oo lagu sujuudi karo mise looma sujuudi karo oo in loo sujuudo kubaddu waa xaaraam culumo ilaahay baa idinku dhaariyay masalada iga soo jawaaba idinkana hadaad idaawataan ilaahay baa idinku dhaariyay culumada gaarsiiya salaamu calaa nabiyina maxamed maxaad fikiraysaa maxaa la xanaaqsanteen mar walib iska qosorno maxaa yeel adiga qosolka ayaaba ku nuureysaa soo maahan iska dhoor cadeeno ana camal waa qosolaya fiiri mid kastoo aan shukaansadaa waxay jeceshahay inaan anigu keligeed guursado walaalkeedna waxay la rabtaa inuu afarxaasanno macnaha maqandaraas qabiilkayga lagu yaraynahaya kiinana lagu badinahayaa soo qaada iyo reej saaxiibay waxaas maaro u haya qabiilkaygaan babaalmahan yarayn ka dareemahaya afar naawadka wax ka yaru laanaan isku soo hortaagay nuwen maraaya warda wax maqlaya dadtiin muuqaalkaa jacayl saaro koobilikidaasna gaalkaygala sii mara waraanni waddaa caafimaad qabtiinoo muuqaalkaa sheergaray qabiilkaygaan ba yaraan yaraan ka dareemahaya maalmahaana jihaad kalean ku jiraya waji foolxun xushood darana naag buuran damac badana naag dheer maseer badana naag gaaban kiwir badana wiil buuran dhibaato badana qofkii aanu falo ii diida xaasina koronamiya waxaa la yidhi maraan saaka suuqa joogay inan soo ahan masna siiban indha subkan ilka siman dhexda sirqan sina buuran hadda buuran marka saaka sawirkeeda saa u eegay wax sarcaada sooma moodin waa suleeqa safka dumar u sarrayso nin salaamay seexan maaya surka dheerood siiga mooda markan saakay saa u eegay sooma saaqmin sibqan siiban buurantan wargabay raabah miya war jacayl baa ku fog dalki hooyo waanu xiisay maadidaysan dib ulaateen yaa ku xayirooy miimaatido qof walba xaggu wuxuu ka soo leeyahay dalkooya wxis dalkooya wxis yaa ka aqli badantihiin